runtii meesha waxa ka jiray culays aad u fara badan arrimaha oo culays ku haya dadka waxa kamida in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda waxaan rabaa inaan u gudbo warbixin kooban oo meeshii aan jiray oo dib u heshiisiinta waxaan u maleynayaa xildhibaanadu hadda inay diyaar u yihiin inay haddii ilaahay idinkiisa amniga u fiicnaado in la dhex taga dadka la dhex fadhiisto dib u heshiisiin laga shaqeeyo maxaa yeelay dadkaana waxay u baahan yihiin dadaal dheeraada in la dhex fadhiisto oo waxyaabaha yaryar oo tabashada dhexdooda ka jira la xaliyo runtii meesha waxaa ka jiray culays aad u fara badan laakiin falilah alxamdu keligay ma ahayn dad badan ay la shaqeynayay markii la tegay laakiin runtii isbeddel weyn ayaa ka dhacay soo dhaweyn fiican dadku inay uga dhaga nuglaadaan nabadda iyo walaalnimada iyo dhiigga inaan la daadin arrimaha oo culayska ku haya dadka waxaa ka mid ah in weli argagixisadu ay saameyn ku leeyihiin dadka dhexdooda maxaa yeele waxaad la socotiin muddo dheer ayay joogeen marka mararka qaar waxaad dareemaysaa caqabaad ka jira inay ka mid yihiin dad ku saamoobay ama weli ku xiran oo aan danaynayn nabadda inay ku dhex jiraan dadka danaynayana in dhiiggu socdo nabaddu fogaato arrintaas marka dadku ilaa xaddin maana waa ka baraarugsan yihiin dadka waxgaradka laakiin meesha wax ku soo dhammaanayaan waa cadaalad in la helo maxkamad cadaalada iyo ciidan shaqadii qabta dadka marka la heshiisiiyo waxay u baahan yihiin nabad waarta haddaan qofkii dembiga geysta aan la qabo karinna wax waxay isu beddelayaan qabiil iyo reer marka waxyaabaha aan soo ogaano waxaa ka mid a inay muhiim tahay in laga fikiro maxkamado gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha baahidu ka jirta taga iyo ciidamo u tababaran si gaara inay qofka dembiilaha tilaab ka qaadaan si aysan u noqonin wixii reer waxaad arkaysaa dad fara badan oo nabadoonno ah inay biro iyo maalmo u fadhiyaan inay dad heshiisiyaan haddii marka nabadu ay jirto oo dalku uu nabad yahay oo cadaaladii ay qaadanayso doorkiisii oo amniga uu qaadanayo doorkeedii dadkaas waxay ka shaqey lahayeen wax kale marka waxay ila tahay waxyaabaha lugta ku dhegan qaranku inuu dhaqaaqo waqti badan ku baxaayo ayay ka mid tahay